iyadoo xaaladda abaarta ka jirta gobolka Sanaagay marayso meel adag ayaa waxaa deeq raashin oo ka kooban 65 qoys isla markaasina isugu jirta bariis, daqiiq, saliid, timir iyo caano uu saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar gaarsiiyey dadka isugu soo guuray deegaanada Ceeldhaadhaable ee galbeedka magaalada Ceergaabo iyo dadka abaartu caydhaysay ee ku soo barakacay gudaha magaalada Ceergaabo iyo weliba sidoo kale danyarta magaaladaasi waxaana deeqdan oo ay soo direen dad muxsiniina oo ku nool waddanka Holland iyo Sacuudiga iyo sidoo kale ururka Nasteexo Aydhameed $1,563 ay u soo wakiisheen bixinteeda saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsare isagoo ugu horeynba ka hadlay deeqdan iyo sida ay u qaybiyeen. Halkan aanu joognaa maanta waa Ceeldhaadhaable, magaalada Ceergaabo ka xiga dhanka galbeed. Goobtan waxaan u joognaa inaanu ku bixino ama si aanu keenay deeqdan 40 qoys oo u badan dad soo guurtada ah ee deegaankan ku soo. Sababta aanu ku dooranay inaan deeqda halkan soo gaarsiino waxa weeye deegaankan waxaa ku soo guuray dad soo guurta ah oo ka soo guuray meelo kala duwan. Waa deegaanka ugu mudan ee hadda deeqda ku habboon. Deeqdan iyo deeqo kaleba waxaa soo diray dad muxsiniina oo ku nool waddanka Holland, direen iyagu ku nool Holland $500. Sidoo kale deeq taa lamid ah waxaa soo diray nin muxsina oo isagu wakiil ka ahaa oo iyana layska soo ururiyey $300 iyo sidoo kale ururka la yado Nasteexo oo ka dhisan waddanka Holland oo isaguna $500 soo diray. Sidoo kale waxaa jirta gabadh muxsinaad ah oo iyana soo dirtay deeq $250 ah oo iyana tiri dadka gaarsii. Deeqdu kuma koobna oo keliya deeqda 40 qoys ee aan halkan ku qaybinayno, laakiin waxaa jira deeqo kale oo aan ugu talagalay dadka iyaguna magaalada ku soo guuray, iyana waxay gaarayaan ilaa 25 qoys oo gudaha magaalada Ceergaabo iyo Koorniyaasheed ah. Guud ahaan deeqdaasi waxay dhan tahay $1,563. Deeqdan aan maanta halkan ku qaybinayna ama gurmadkan raashinka ah wuxuu ka kooban yahay bariis, daqiiq, saliid, timir, sidoo kale waxaa ugu jiray caano. Deeqdan waxaan uga mahadcelinaynaa guud ahaanba dadkii soo diray ee ka soo diray meelaha kala duwan. Waxaa laga soo diray Sacuudiga, Damaam magaalada la yidhaahdo, iyo sidoo kale dadka ugu badan deeqdan ka soo diray waddanka Holland oo xiriir wada sameynay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaanba dadka deeqahaasi soo diray. Sidoo kalena waxaa halkaasi dhankooda deeqdaasi ka mahadceliyey dadkii ka faa'iidaystay mucaawimadaas oo iyagu si weyn ugu baahnaa xilligani. Waxaanu halkan maanta kala wareegnay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Deeqdan 40 qoys oo ay soo bixiyeen dadka walaalaheena ee ku nool waddanka Holland iyo waddanka Sacuudi Arabiya. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin runtii Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, gobolka firfircooni badan oo aan uga mahadcelinaynaa. Intii abaaru dhaceen ninka kaliya si fiican u shaqeeyey ayuu ahaa, waan u mahadcelinaynaa. Dadkanna waa dadkii deegaanka, waxa weeye dadkii soo guurtada haba badan yihiin. Dadkuna intan qulamaahay waa dad badan runtii, laakiin intan maanta oo intii nasiibka u yeelat waan u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdan. Ka deeqdaa soo diray walaalahayaga ee Holland iyo Sacuudiga ka soo diray, waanu u mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahadle marka hore, waanu u mahadcelinaynaa. Iyagana waxaanu rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay ha u nimceeyo muraadadooda oo dhan. Annana waana soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay. Inta wada iyo inta soo dirtaba khayr ilaahay ha siiyo. Si wanaagsan baa adeegayaashuna noogu shaqaynaya. Wasalaam. Waa u mahadcelinaynaa haliibaani 12 mahadood baan u dir. Tee aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay liibaanaano, tee liibaan helaan, annuna ilaahay shifo licamal noo geli. Dadka Holland ka soo diray deeqda waanu mahadcelinaynaa. Annuna waana soo gaadhay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dadka deeqdan soo gaadhay waa mahadcelinaynaa. Dadka deeqdan annuna waa u baahna, ilaahay ha guuray. Dadka Holland iyo insaan nooga soo deeqay annu waanu u mahadcelinaynaa. Annuna inaan xanuunsanayaan haystaa waan isaga baahnayn, iyagana ilaahay ha ku gargaaro. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Ceergaabo.